waxaan ku hadlaynaa xaaladahan taagan ee Komishanka iyo nabadgelyada gobollada iyo xaaladda taagan. Haddii aan qodobada u soo qaato dadweynaha reer Burcad ama gobolka Togdheer ama reer Soomaaliland, waxaan leenahay nabadgelyadeenna inu ilaashanno inta hawshaasu dhinacun inoo dhaafayso, maadaama guddoomiyihii iyo qoladii argaysay heer qaran ay ku jiraan hawshii qoladii Komishankana ay wada hadlayaan, innagu aynu ka dhor sugno, rabshadana aynu joojinno, magaaladeennana aynu ilaashanno, nabadgelyana ku noolaan. Taa intaasoo ku dhaafaya nabadgelyada, waxaa soo hanaan ka hadlaya waxa weeye Komishanka, khaasatan Komishanka qaranka. Waxaynu ognahay goobo fara badan in xisbigu ashkateeyey cabashooyin badan ma keenay, dad fara badan oo shaqaale ah oo xisbiga ka shaqaynayay oo howlwadeennadii xisbiga ahaa la xirxiray, la laayay, ciidamo loo adeegsaday, saldhigyo lagu guray oo heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmadani Komishanka waxa laaliya wuxuu ka qabtay ma jirto, waanu daawanaya. Waxaa jirta digreyto madaxweynu soo saaray oo ahayd inaan shaqaale ayaan sidii dowladda lagu kaabay karay, iyadoo jirta ma ay tix raacin Komishanka qaranka, markaasna way daawanayay wax la kamid. Waxa u dambeysay cabashada way u dambeysay madaxweyne ka sameysa loo islaaxa ma jiro ee labada jeer uu tegay guddoomiyihii xisbiga oo ah u sharxi xisbiga iyana way ka hoos qaadi waa. Si aad daraaddeed annagu waxaan u aragnaa dhibaatada dalka ka dhacday ama ceergaaba ha noqotaba Burcad noqotaba Boorba noqotaba Hargeysa noqotee, dadka ku dhintay iyo dadka ku dhaawacmay iyo khasaaraha nafi maal ka dhacay inay ka mas-uul yihiin Komishanka, maadaama ay ka dhiga adeegeen cabashooyinka laga hadlay. Iminkana khidmad baan iyaga odhanay Komishanka qaranka waxaan leenahay badbaadada dalkooda idinka idinku xirantay, Soomaaliland jiritaankeeda dowladda idinka idinku xiranyay, dadku inay suucan wada noolaadaan idinku xiranyay. waxaan ku xidhay intaasoo dhan in cadaalada dadka u dhaxaysa. Haddii aad dhinac noqotaan ama aad noqotaan, haddii ay soo baxdo natiijo sharci, cid allaadi cid diidi kartaa ma jirto. Laakiin haddaad jiraan cabashooyinka dhagaysan mayno, khaladaadka jirana saxi mayno, dadkana qarqin mayno, rabshadu way imanaysaa iyo dhibaatadu dalkaa burburinayna. Waxaan ku noola waa nabadgelyo, waxaan ku shaqaysana waa nabadgelyo, waxa jaamacada ku dhisan waa nabadgelyo, waxa dadku shaqaysta waa nabadgelyo, ka wax lagu bartaa waa nabadgelyo. Nabadgelyadii idinkay gacanta idin saarata saakas ilaahiyo ma saarna, idinka la idin magacaabo doorashaa dhacday dalka iyo dadka badbaadiyaanad leena. Haddii aa badbaadi wayda wixii dalka yimaada idinkaa ka mas-uula.